war degdeg ah dawladda Ethiopia ayaa goor dhaweyd ku dhawaaqday hadal u muuqda inuu yahay mid calaacal ah oo ka duwan hadalkeedii xalay ama maalmihii la soo dhaafay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Taye, oo goor dhaweyd sir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, ayaa ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay wada hadal dhexmara dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Ethiopia, isla markaana wada hadalkaasi uu noqdo mid degdeg ah oo lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya labada dal. Shirkiisa jaraa'id ayuu sidoo kale waxa uu uga digay ama uu ku sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya marka uu dhammaado inuu khatar wajaho dalka Soomaaliya, isla markaana ay taasi fursad u noqoto kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia waxa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inaanay gobolka ka abuurin qalqal amni iyo sidoo kale xasilooni darro ka dhacda geeska Afrika, isagoo ku baaqay in xalka u furan labada dal uu yahay inay wada hadlaan khilaafka u dhexeeyana ay degdeg ku soo afjaraan. Hadalka ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa u muuqda inuu ka duwan yahay hadalkeedii hore, kana jilicsan yahay iyadoo oo taabatay runta qaraarna indhaheeda ku aragtay in Soomaaliya aan waxba laga qaadi karin, isla markaana ay tahay dal xur ah oo madax bannaan oo ciddii uu doono heshiis la geli kara cidna aanan u daba fadhiisanaynin arrimaheeda masiiriga ah. Wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia ayaa waxa uu hadalkan jeediyey kadib markii xalay warbaahinta Ethiopia lagu qoray, gaar ahaan warbaahinta ku hadasha afka dowladda, in marnaba aanay dowladda federaalka Soomaaliya ka talin dalka oo dhan, keliyana ay ku kooban tahay gobolka Banaadir oo aysan xitaa ka arriminin gobolka Shabeellada Hoose. Tallaabadan ayaa u muuqata haddaba in Ethiopia hadalladeedii hore ee adadka ay ka dhigayso iminka kuwa diblomaasiyadeed oo jilicsan, maadaama ay taabatay runta qaraar, ogaatayna in go'aanka kama dambeyska ah ee Soomaaliya ay leedahay dowladda federaalka. Albaabo badan ayaa kasoo xirmay Ethiopia, kuwaas oo markii horeba ay u muuqanaysay inay ka heli doonto taageero diblomaasiyadeed sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dalal kale oo waaweyn oo dunida ku yaalla, kuwaas oo dhammaantood u sheegay in Ethiopia ay ku qaldaneyd heshiiskii ay gashay 1 January ee sanadkan 2024, isla markaana aanay u suurtageli doonin inay biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah hesho. Haddii ay doonayso bad ay isticmaashana inay intay u tagto miiska wadahadalka ee la fadhiisatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa tallaabo weyn oo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabadeedii diblomaasiyadeed ku guuleysatay, isla markaana ay dhaawac u geysatay qorshihii Ethiopia. Haddaba Ethiopia suurtagal ma u tahay in miiska wadahadalka intay soo fadhiistaan ay raaligelin ka bixiyaan gafkii ay ku sameeyeen Soomaaliya? Aragtidiina la wadaaga waa mahadsantihiin saaxiibaad.